kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta heshiis la saxiixday dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo heshiisyada ay kala saxiixdeenna ay ka kooban yihiin ilaa 7 qodob. Shaqaaqadii ka dhacday shalayto garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso oo khilaaf hor leh ka dhex dhalisay hoggaanka Puntland, iyadoo maanta madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu shaqo joojin ku sameeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada kadib markii shalayto garoonka diyuuradaha lagu hor istaagay in ay degto diyaarad ay la socotay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Samatar. Ciidanka PSF oo fariin u soo diray shirkadaha diyaaradaha iyo cabsi dagaal oo ka taagan magaalada Boosaaso, wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Senator Cabdi Qaybdiid Cusmaan oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyay dil uu sheegay in loo qorsheeyay xilligii dowladdii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamadii weeraray hoygiisa sanadii 2017-kii. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa orodyahanka caanka ah ee lagu magacaabo Mo Farax oo sheegay in magiciisa runta ah uusan ahayn Maxamed Farax, isla markaasina si sharci darro ah lagu soo geliyay waddanka UK isaga oo da'diisa ay aad u yarayd. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu heshiis la saxiixday dhigiisa waddanka Eritrea Afwerki, iyadoo heshiiskan uu ahaa mid is-afgarad ah oo lagu kala saxiixday magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Heshiiskan oo ka kooban ilaa iyo 7 qodob ayaa ku qotoma xiriirka labada waddan iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea. War saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dalka Eritrea ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale qodobada kale ee muhiimka ee ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay qoraalka, qodobada lagu heshiiyay oo 7 ah ayaa kala ah: kow, xoojinta xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan bulshooyinka qurba joogta; laba, xoojinta xiriirka iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasi si ay u ilaaliyaan sarana u qaadaan danahooda qaran; saddex, ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo tan bulsho iyada oo diiradda la saarayo ganacsiga, maalgashiga, amniga biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobka afaraad waxa uu yahay kobcinta wada shaqaynta dhanka dhaqanka, farshaxanka, dhaqdhaqaaqyada cayaaraha iyo sidoo kale sayniska iyo tiknoolajiyadda. Qodobka shanaad ee labadan madaxweyne ay kala saxiixdeen heshiiskaasi waxa uu yahay sara u qaadida iskaashiga si loo ilaaliyo sarana loogu qaado deegaanka, waxna laga qabto musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada safmareenka; lix, xoojinta iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo ammaanka; in si wada jira loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ay ku heshiiyeen oo ay kala saxiixdeen Xasan Sheekh iyo Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisa ay qaadatay dhowr cisho ayaana maanta soo gebagabeeyey safarkiisa dibna ugu soo laabtay waddanka, waxaana ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd ka wardoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u joogo waddankaasi Eritrea. Xasan Sheekh ayaa xeradooda waxa uu ku booqday ciidamadaasi
iyo sidoo kale kuwa badda ee tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ee Eritrea macad wali go'aanka laga gaaray arinta ciidamadaasi iyo goorta ay dalka dib ugu soo laaban doonaan faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya shaqaaqadii shalayto ka dhacday magaalada Boosaaso gaar ahaan garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi Boosaaso iyadoo durbaba خلاف هر لأ اي دالي سي شاقا قدا سي او مدحوين كحوغين كدولود غوليات كاسي بونتلان مدان احمد علم عثمان كراش او شاق جوجين كسمي قار كمي دا قلاه وزير رده مدحوين كحوغين كبونتلان احمد كراش ايان شاق جوجين كسمي لبا وزير او كمي دا حكومة دا كدب دعدا دي شلايتو دب لوغو علي ديارة دي اي لسعو تي قدومي كحوغين ككوباد اي قلاها شعب كا لبدا وزير اي شاق جوجين تاو كسمي كراش ايا كلاه وزير كا دولستا هودا ايا قرومادا بونتلان حسين عثمان ايا وليبا وزير كا دكدها ايا قاديد كا احمد ياسين صالح مدحوين كحوغين كا ايانا كسبوي شاق جوجين تا لبدا وزير بال مريدة إيا فلين لآن تا واجبات كا دستوريغا إيا وليبا هوب سيما لآن تا مسؤولية ديد إيا فلين تا شاقادا شلايتو أي هايد ماركي لغسو عليي غرون كمغالادا بوساسو ديارد دي أي لسعو تي سعديو سمطر أو آه قدوميو كحوغين كوباد إيا غلاها شعب كا سيدا أي نوحا قيجين إلا وريدو لغو كالسون يهي أمر كسو بحي مدحدا سراء إيا بونتلان ayaa lagu soo celiyay diyaaradaasi oo markii hore ka baxday garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho sidoo kale ila wareediyada aan la hadalnay ayaa noo sheegay in duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ku shubto diyaaradda waxana markaasii kadib loo ogolaaday inay ku dugto garoonka balse ma dejinin wax rakaab ah iyadoo kadibna ku soo noqotay dhanka Muqdisho wararka ayaa intaasii ku sii daraya in Sacdiyo Yaasiin markii hore socdaalkeeda ay ku wargelinin Puntland taasi oo sababtay in madaxdu ay soo saarto go'aankan oo xiisad xoogan ku abuuray Boosaaso iyadoo Sacdiya dhankeeda waraysi ay siisay VOA ay ku sheegtay in ay ogaayeen in ay halkaasi gargaar geynayso madaxda Puntland oo ay ku wargelisay arintan ayaa waxa ka dhalatay si kastaba shaqaaqo xoogan waxana lagu soo waramayaa in isku horimaad uu ka dhacay magaalada Boosaaso kaasi oo u dhixiyay ciidamada Puntland iyo kuwa doonayay inay galbiyaan xilibanad Sacdiyo Yaasiin Haaji Samatar dhanka kale amaanka garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyay kadib shaqaaqadii shalayto halkaasii ka dhacday qaybihii dambe ee warkeena ayaanu ku sii dhawaanaynaa daawadayaal iminkana senator Cabdi Xasan Cawaale qayb diid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyay halkii ay ku dambeysay natiijada baarista weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabayaaqadii sanadii 2017 kaasi oo ay fuliyeen ciidamada ka tirsanaa kuwa dowladda gaar ahaan kuwa uu tababaray Imaaraadka Carabta Cabdi Qayb Diid oo uu waramay TV-ga Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday in baarista la sameeyay natiijadeeda lagu ogaaday in kiiskaasi ay ka dambeysay dowladdii Soomaaliyeed senatorka ayaa sidoo kale sheegay in loo qorsheeyay dil kadibna la qariyo meydkiisa isagoo tilmaamay in ciidanka soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa ugu dambeyntii waxa uu shaaciyay markii ay soo dhamaatay baarista ay isku dayeen xilibanada ka tirsan labada aqal in ay horgeeyaan baarlamaanka si loo cadeeyo arintan balse isurtaag uu ku sameeyay gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaase uu tilmaamay inuu sugi doono cadaaladda iyo xilliga ay ku haboon tahay in cadaalad uu helo ugu dambeyntiina daawadayaal orodyahanka Somali British-ka ah ee lagu magacaabo Mo Farah ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in magaciisa runta ah uusan ahayn Maxamed Farah isla markaasina si sharci darro ah lagu soo geliyay waddanka UK isaga oo da'diisu ay aad u yarayd Mo Farah ayaa sheegay in magaciisa saxda ah uu yahay Hussein Cabdi Kaahin isla markaasina isaga oo 9 sano jir ah laga soo kaxeeyay Djibouti oo la keenay UK waxa uu tilmaamay in isaga oo 8 ama 9 sano jir ah ay Djibouti ka soo dhoofisay haween ay uusan waligiis la kulmin la siiyay magaca Maxamed Farah
kadibna laga dhigay shaqaale guri oo ilmaha u hayo qoys kale. Mo Faarax oo ku guuleystay tartamada 5000 oo mitir iyo waliba 10000 ee mitir ee ciyaarihii Olimpikada London 2012 iyo Rio 2016 ayaa hore u sheegay in UK uu la yimid qoyskiisa isaga oo qaxooti ah kadib markii ay ka soo carareen Soomaaliya. Hayeeshe waxa uu dhawaan sheegay in da'diisa oo iminka 39 sano jir ah waalidkiis aysan weligood imaanin waddanka UK, in aabihiis lagu dilay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya markii uu ahaa 4 jir iyo waliba in hooyadiis iyo 2 wiil oo la dhashay ay ku nool yihiin maamulka Soomaaliland. Haweeneyda u soo dhoofisay UK ayaa sheegay in ay ku wargelisay in uu la noolaan doono qaraabadiisa isla markaasina magiciisa uu yahay Maxamed, maadaama ay waday baasaboor been abuur ah oo lagu dhajiyey sawirkiisa laguna qoray magaca Maxamed Faarax. Faarax oo ah orodyahanka ugu horeeyay ee Britishka ah ee ku guuleysto 4 bilad oo dahab ah ayaa dhinaca kala tilmaamay in caruurtiisa ay ku dhiirigeliyeen in uu runta ka sheego sooyaalkiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.